askar ka tirsan somalilan ayaa ku leectay shil gaari iyaga oo dhaawacyo culus qaba kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada laas canood warbaahinta madasha online ayaa helaysa xogihii ugu dambeeyey jabhadda gacan libaaxna dib ayay usoo laba kacleeyeen ciidamadii ugu badnaa ayaa mar kale ku biiray muuse biixi cabdi ayay hanjabaad u direen muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada madasha online warbaahinta madasha online waa warbaahin kuu soo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qosaysa mar kasta ay meel kastooo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u dacwato wararka aynu ka helayno dhinaca magaalada laascaanood ayaa warbaahinta madasha online waxay u sheegeen dad goobjoogayaal ah in ay ka war heleen ciidamo ka tirsan somalilan oo dhaawacyo culus qabay loona waday dhinaca iyo burco ilaaya hargeysa in gaari uu la qalibmay halkaasna khasaare xooggan uu kasoo gaaray dhowr askari oo ka mid ahaa kuwii ugu dhaawacyada cuslaa da da dagaalkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada laascaanood agagaarka gooja cadde ayaa burco laga qaaday waxaana gaariga shilka uu ku galay duleedka hargeysa sida ay sheegeen dadka deegaanka gaarigan ayaa si xawli a ku socday maadaama dhaawaxyo culus ay qabaan dhallinyaradii halkaasi uu ku qatalay muuse biixi cabdi dad goobjoogayaala oo ku sugnaa cisbitaalada magaalada burco ayaa warbaahinta madasha online u sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan islamarkaana dadkii ehelada la ahaa dhallinyaradii halkaasi ku dhammaatay ay aad iyo aada walaac uga muujinayaan marka la eego xaalka iyo sida uu yahay dad badan ayaa waxay sheegeen muuse biixi cabdi inuusan kala jeclayn in boqol askari dhintaan iyo in laba askari ay dhimato islamarkaana shilkaasi wax faah-faahina somalilankamaysan soo saarin dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale ay dhacday askar dhaawacyo qabay oo laga soo qaaday laasxanood loona sii waday deegaanada kale ee somalilan in shilal ay galeen baabuurtii ay saarnaayeen halkaasna ay kusii geeriyoodeen haddaba somalilan ayaa dagaallo culus ka wada dawleedka magaalada laascaanood iyadoo gooja cadde qorshihii ugu dambeeyey ee looga saari lahaa ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda kaatumo haddaba warbaahinta madasha online ayaa had iyo goorba kuu soo gudbisa xogaha iyo halka ay kala marayaan wararka hadda warbaahinta madasha online ay helayso waxaay sheegayaan in muuse biixi cabdi uu qorsheenayo ciidamo dheeraad ah inuu keeno xerada gooja cadde maadaama inta badan ciidamadii garxajis halkaasi ay isaga baxsadeen ilo ka tirsan ciidamada somalilan ayaa warbaahinta madasha online si hoose ugu soo gudbiyey in laba kun oo askari dhowaan uu kasoo sagootin doono muuse biixi cabdi magaalada hargeysa askartanna wuxuu u, doona, Askar u sheegi doonaa in isaga furmaha uu imaan doono oo ay sii aadaan goobta dagaalka kadibna waxaa lasku diyaarin doonaa dagaal kale oo hola ah muuse biixi sagaal bilood oo ciidamadiisu ay ka dagaalamayeen da laascaanood wax natiijaha maysan keenin mid ka mid a saraakiisha s c c oo isna la hadlay warbaahinta madasha online barteena facebooka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi xaalka dadka sida ay moodayaan aysan ahayn oo somalilan si weyn ay ugu jabtay dagaalka muuse biixina uu isku dayayo inuu marin habaabiyo shacabkiisa maadaama horaan uu sheegay in al-shabaab iyo dad kale uu kula dagaalamayo magaalada laascaanood ee gobolka sool maer muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan oo ah korneel hore uga tirsana ciidanka xoogga dalka ayaa si weyn loogu eedeeyey hanaanka uu u wajahayo xaaladan inaysan ahayn mid sax ah islamarkaana dhallinyaro badan uu debka kusii horinayo maalin walbana somalilan ay jabkala kulmayso dagaalka sida madasha online horey aada uga daawateen inta badan dagaalada ay soo qaadaan ciidamada somalilan iyaga ayaa jabkala kulma sababtuna waxay tahay in mar walbaa difaac looga jiro oo markaasi iyagu ay weerar yihiin ciidan weerar ahna haddii ay ku tagaan ciidan difaac ah micneheed waxay tahay in iyagu ay dhibaato badan la kulmi doonaan dhinaca kale warbaahinta madasha online wararka ay ka helayso buuraha gacanlibaax waxay sheegayaan in halkaasi ciidamadii ugu badnaa ay gaareen islamarkaana abaabul dagaal oo xooggan oo muuse biixii ka dhanah ay ka socdaanr oo howd ka tagtay ayaa waxa ay ku biireen jabhadda xogoga gacanlibaax aada ayeyna tiradooda u badan tahay iyada oo halkaasi soo dhoweyn ay ugu sameeyeen saraakiil ka tirsan garxajis oo sheegay in dhallinyaradan ay xaq udirar yihiin isla markaana ay yihiin kuwii qaban lahaa magaalada hargeysa soono jebeen lahaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxay dhammaantood sheegeen in naftooda ay diyaar u yihiin inay ku biimeeyaan kahortaga dembi iyo weliba abaabul iyo naceeb oo ay ku eedeeyeen madaxweyne muuse biixi cabdi inuu arintaasi ku lug leeyahay waxaa sidoo kale jabhadan ay maalmihii ugu dambeeyey kulamo uga socdeen hoggaankeeda qaybo ka mid ah buuraha islamarkaana waxaa laga arinsanayay dejinta istraatiijiyad ka dhanaa somalilan maadaama somalilan ay dhowaan ku fashilantay inay hesho ugu yaraan saddex kun oo askari oo buurahaasi ka sifeyn kara ciidamada garxajis ciidamadan tiradooda iyo tayadooda ayaa aada u kala fog tiradoodu aad bay u yartahay tayadoodana meeshii ugu saraysay ayay gaartay waana tan keenaysa in beelaha garxajis ay ku dhiiradaan in gebi ahaanba aysan baqdin maalina ka muujin dagaal ay la galaan ciidamada somalilan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay go-dayar iyo go-da weyn ayaa lagu laayay ugu yaraan shan iyo labaatan askari oo ka tirsanaa ciidamada somalilan kadib markii buuraha laga soo togtay waxaana marba marka ka dambeysa madaxweynaha somalilan uu isku furayaa furin cusub oo dagaaltaasi oo xalkeeda uusan haynin madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa waxaa dhowr jeer oo hore uu ku celceliyey in cidna uusan uga baqaynin xaaladda hadda ka jirta somalilan isagana uu awooddiisa ku joojin doono warbaahinta madasha online ayaad naga daawanaysaa barta aynu ku leenahay facebooka haatanba ka mid noqo saaxiibada halkaasi nagula jira ee soddon iyo saddex kun oo ruux la-eg adigoo aan isdhibin haatanba waxaan kaa codsanayaa in saajka qeybta wax laga raadiyo ee facebook gaaga aad tagto kadibna aad ku qorto madasha online markii aad ku qorto madasha online waxaa kuu soo bixi doonto marka ugu horeysaba calaamadeena aad ku taqaano madasha online ee ma-da iyo owda madowga ah oo baag garoonkooda cad uu yahay kadibna soddon iyo saddex kun oo qof ayaa halkaasi saaxiibnagulaa in saaxiibadaas aad ka mid noqotana waan rajeynayaa oo kumanaankaasi saaxiibada ah adiguna aad kusoo biirto iyagoo dhammaantood ba wanaagsan adiguna wanaaggaasi aad qaybtaada ka noqoto sidoo kale youtubeka baraha aynu ku leenahay aad naga soo raaci karta warbaahinta maasha madasha online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa wararka madasha online e gacan libaaxna haddii aynu dib ugu laabano dagaal ayaa halkaas laga abaabulayaa kaasi oo la doonayo in lagu qabto deegaano hor leh oo somalilan ee iminka ay ka arimiso waxaana waa warbaahinta madasha online ay ka helayso ilo aada uga agdhow shararkii socday ay sheegeen in laysku waafaqay in muuse biixi cabdi goob walba oo uu joogo laga raadiyo oo ciidamada aan la laynin isagana lasoo qabto isla markaana muuse biixi cabdi uu yahay dembiile dembi weyn ka galay beelaha galxajis loona baahan yahay intaxafiiska uusan ka tegin in dembigaasi wax laga weydiiyo madasha online ayaa sidoo kale heleysa sir ku saabsan in uu diidan yahay in isbedelba uu ka dhaco somalilan madaxweyne muuse bixi cabdi sababtuna waxaay tahay inuu doonayo in kursiga uu iskasii fadhiyo halkaasna uu wax ka maamulo wixii kusoo kordha xaaladaasi muuqaaladeena dambe ayaan kuugusoo gudbinaya waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan muuqaalkan kanxigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo